xafladani ayaa ahayd mid ururka dhalinyarada ee midnimo ay ku soo bandhigayeen buug siyaasadeedka xisbiga talada dalka Soomaaliland hayay kulmiye isla mar ahaantaasina ay ka dhacday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa waxana ugu horeyntii ka hadlay kulankani qaar ka mid ah ururka dhalinyarada ee midnimo waxayna yiraahdeen amaanaynaa midnimo waana ku mahadsan yihiin qof kasta oo ama urur kasta oo xisbiga u shaqeeya inaan garab istaagno oo aanu la shaqeyno ayaan xaq u leenahay naqaya ururkan midnimo oo ah urur fahamsan nidaamka iyo systemka oo xisbiga u dhigay in ay ku shaqeeyaan oo ah dhalinyaro iskood isu abaabulay oo la dagaalanka qabyaaladda iyo farsamo xumada aynu ka dhacalay waqtigii burburku nagu dhacay ka soo doogay oo aanu aad iyo aad ugu hambalyeynayno waxaanan idin leeyahay qof kastooba maskaxdaada yaan laga dhiganin meel la dego qof fura kasta arayaanu furine waxaad noqotaa maskax adigu aad leedahay adigu aad ka shaqaysiisatad wax ku qabsato adiguna maamulkeeda aad gacanta ku hayso qof kastouba waxaan leeyahay haddaad buugga akhriyood ku qanci weydo bal gadaal aniga iskaas waxay fahmeen toddobadii tiir ee barnaamij siyaasadeedka xisb waa dadka wadajirka wadajirka ayaa wax qabsada imika magaalada oo dhan bay ka kooban yihiin ururku magaalada oo dhan aan wada gaadhsiino siyaasadda xisbiga aynu wada gaadhsiino qabadkeennagu aan dhalinyar ahaan taaban karnay tahay waana tacaawo xitaa xafladdani ay u abuurantay u samaysatay waxa weeyaan dhalinyarta doorkii ay lahaayeen bay qaateen awel may dhici jirin dad intan laegeen xaflad abaabulaan oo dad kaloo mas-uuliyiina dad kaloo mas-uuliyiina soo casuumaan xaflad keenaanoo ilaa maanta iyaga dartood loo fadhiyo may dhici jirin kulmiye ka hor waxaa inaga laynooga baahan yahay sidaa aa maanta isugu duubantihiin ee bilaaqabyaaladda u tihiin inaa hooyo u ahaataan oo halkaa ka sii wadaan bilaaqabyaaladdaasi goonti iyo gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay maxamed axmed caalim timbro oo ka mida guddida ololaha ee gobolka maroodi jeex ee xisbiga kulmiye isagoona bulshada ugu baaqay inay sii qoto dheer u akhristaan boogani waxaana hadalladiisii ka mid ahaa aga baahanya inaad ku fikirto inaad adugu go'aankaada ku qaadato buugga akhriya bal waxaa idinku jira waxbarashadeena maxaa ugu jira caafimaadkaaga maxaa ugu jira mustaqbalkaaga maxaa ugu jira dabeednaha ka fakerin waxa maanta taagan iyo wax qof umar cunu qaato ese laakiin himiladaada waxa aad higsanayso maxaa kugu jira isweydii guul baynu rajaynaynaa se laakiin cidda shaqaynaysa xoogow ee naga fudfudee nooga faro dhuudhuwana meel walba la keeri kartaa guri walba garaaci kartaa waa idinka waxariir maxamed koosaar wararka telefishinka caalamiga star magaalada hargeysa